سلام عليكم صومالي دمان سلام عليكم مشرحا سلاميا سلام عليكم مدحتا سلاميا ماذا شوح جوغ مهد بنو علينيا ورموليدو هعيشون على ولي دلكي يدي بدنا مان بلغاقا هلي ودينتا واد في ديس ربي ديقا كاغا ديغو أقونتو وادها بربي دارها كاغا ديغو ويحي بربور كاغا شاعي لوكو نعبا ديغا نيادا كوغو هايست ربو وعادن داها كسا soo dhaweynaya mudane Mawlid oo Yuusuf Xasan Warsame waxaan leeyahay mudane ku soo dhawow dalkaaga hooyo ku soo dhawow magaaladaadii waxaan ku leenahay hambaliyo xilka qaadi rabta Allah ku fududeeyo waxaan soo dhaweynaynaa halkan ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Mawlid oo u sharaxan xildhibaanada dawladda federaalka Soomaaliya Mawlid waa nin dhalinyaro ah oo runtii waxa weeye shaqadaas oo haddeertan soo raadiyo xildhibaanimada ka bixi kara beesha waxaan leenahay Mawlid dooranaysa oo xildhibaanka u noqonayo maadaama waxa weeye wali lagu jiro 4.5kii Mawlid waxaan leenahay codka siiya waa nin dhalinyaro oo ka bixi kara runtii qaban kara xilka maanta uu tartamay waxaan leenahay lacagtu waa cunus qofkii la rabo laga cuno balse codku waa Mawlid xildhibaanka Allah sharfo dalkiisa dadkiisa kii u shaqeeyo ha noqdo cadaalad kii ku shaqeeyana ha noqdo korna Allah ka yeelo kii dalkiisa dadkiisa anfaca Allah ka dhigo halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa xildhibaanka federaalka Mawlid oo Yuusuf Xasan baan ku soo dhawaanaya soo dhawow baan ku leenahay wadanku waa wadankaagi dalku waa dalkaagi inta waxay ku taagan yahay adiga soo dhaweyntaada soo dhawow baan ku leenahay waxaan soo dhaweynaynaa mudanaheena Mawlid oo Yuusuf Xasan waxaan leenahay mudana soo dhawow ku soo dhawow dadkaagi ku jecel dalkaagi iyo deegaankaagi welcome waxaan meeshaan isugu nimid soo dhaweynta xildhibaan Mawlid oo Yuusuf Xasan Warsame aadna u hambalyeynayna soo dhaweyntiisa musharaxa xildhibaanka dawladda federaalka waa soo dhaweynaynaa aad baan waxaan ugu soo dhaweynaynaa gobolka Mudug ku soo dhawow baan ku leenahay haddaan odayaasha iyo dhalinyarada iyo gabdhaha iyo haweenka iyo dhalinyarada ciyaartooyga kulligeen iyo awqaasa iyo odayaasha iyo isimada
soo dhawow baan ku leenahay. waxaan halka u taaganahay inaan soo dhaweyno musharaxa federaalka mudane Mawlid Aw Yuusuf Xasan. waxaan taaganahay airportka odayaasha dhalinyarada dhammaanteen waxaan u taaganahay halka inaan soo dhaweyno mudane Mawlid Aw Yuusuf Xasan Ismaaciil. waxaan leenahay mudane ku soo dhawow gacan furan oo ku soo dhaweynaa soo dhawow mudane. halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa xildhibaanka dowladda federaalka Mawlid Aw Yuusuf Xasan Warsame. waa maalin weyn maantay waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay odayaasha. ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم دمان وسلام يا اسمada odayaasha dhalinyarada waxgaradka bulshada qaybadeeda kala duwan dhamaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bacdu salaam dhamaantiin waxaan si ballaaran in kugu mahadcelinayaa soo dhaweynta wanaagsan aad ii samayseen oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo khaasatan anigoo ah musharax u tartamaya xilka baarlamaanka aqalka hoose dowladda federaalka Soomaaliya. kursigaas oo yaala dowladda Puntland gaar ahaan gobolka Bari. insha Allah waxaan ka codsanayaa bulshada qaybadeeda kala duwan ismada odayaasha waxgaradka kursigaas uu qoseeyo inay la garab istaagaan insha Allah waqtina waa wada qaadan doonaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhammaan ku sarakaco gacmo furan soo dhawow gacmo furan soo dhawow gacmo furan soo dhawow gacmo furan soo dhawow. waxaan soo dhaweynayaa musharax xildhibaan Mawlid Aw Yuusuf. waxaan leeyahay ku soo dhawow dadkaaga dalkaaga iyo dadku heelan shacabkaaga oo dhammaan ku wada jecel ku soo dhawow hambaliyaan ku leenahay dhammaan anagoo isku wada duuban. xildhibaan waxaan leenahay soo dhawow marka koobaad waxaan u mahadcelinayaa nabadoonnada dhalinyarada bahda isboortiga haweenka odayaasha akhyaarta kale oo kala duwan oo soo dhaweynta ka qayb galay. halkan waxa ka dhacay soo dhaweyn cajiib ah oo xildhibaanka loogu sameeyay. xildhibaanka waxaan leenahay insha Allah taala guushiisii koobaad uu gaaro hadda xildhibaan yahay guushiisii labaadna waa soo socotaa oo waa xildhibaankii GFT-da haddii Ilaahay idmo oo sanadka soo socda. waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow. waxaanu ku soo dhaweynay gobolka Mudug magaaladiisa Gaalkacyo xildhibaan Mawlid Aw Yuusuf Xasan. waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala sidii khayr ku jira ha waafajiyo haddii khayr ugu jira Allah waafajiyo leenahay. waa xildhibaan daayar runtii maanta waxay u baahan tahay xildhibaannimadu in daayarta la doorto si dalka iyo dadka ay wax ugu qabtaan maadaama muddo badan laga qadinayo dhalinyarada daayarta ah. xilkan maanta insha Allah waxaan rajaynayaa inay ku guuleysaan. waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaagii oo aad kugu helan runtii waa xildhibaanka ugu daayaraa oo isku soo istaagay xilka dowladda Soomaaliya federaalka Soomaaliya. waxaan leenahay hambaliyo waana ku guuleysanaysaa waan leenahay waan ku soo dhaweynaynaa. runtii wuxuu mudan yahay garab istaag in xildhibaan ah oo daayar oo aqoon-yahana oo isku soo taagay maanta xilkan. waxaan leenahay hambaliyo waxaan leenahay codkana waa helaysaa insha Allah bulshada ku soo dhaweysay waan aragnaa. Mawlid Aw Yuusuf waa nin dhalinyaro ah oo u baahan in macnaha waxa la gacan qabto. gacan qabashadan wax kale ma ahan waa in waxa asagu uu jecel yahay damaciisa la gaarsiiyaa taas asaga guul ah. dadku uu ka rabana waa bulshada halkan fadhida oo Soomaaliyeed oo magaranaysa reer Puntland. kursiga uu socdaa Puntland way ninkaanu wuxuu u socdaa kursiga magaranaysa Boosaaso de inaanu ugu hiilina la doonaya insha Allah dirbeedno. musharaxa Mawlid Aw Yuusuf Xasan ayaanu soo dhaweynaynaa. waxaan ku soo dhaweynaynaa dalkiisaan ku soo dhaweynaynaa. waxaan ku soo dhaweynaynaa dadkiisaan ku soo dhaweynaynaa. waxaan ku soo dhaweynaynaa ciidiisa ayaan ku soo dhaweynaynaa. soo dhawow baan leenahay shaqo wanaagsan baan leenahay. inkastoo la yiri ninka la doortaa marka la doorto dib ma soo hadlin inkastoo la yiri haddana waanu ku dooraynaa haddaan la idmo waanu ku soo dhaweynaa. wassalaamu calaykum waraxmatullahi